دكتور علي معو أويس أيا كهالله عذرضة كدي عكراس سببضة وريه لنا عبد الله أحمد علي أيا فافاهين توركا سيئية دكتور علي معو أويس وكو تغسي عذرضة قود غارهان عذرضة وركو جرتا وتلفشنك صومالي كابل كلها دلي اسبتال كيسا معو أويس يكويا لحافد إسلي أيا وحاو كدي غي وحياباها كيني كرا عذرضة كود عاسا مببضة غارهان بلودة شي شد يسيقاركا كو أسي أوشيغي إني كيني كران عذرضة كمديهين كانسركا sidoo kale dhaqtarka ayaa waxa uu sheegay in cudurro kale ay ku dhici karaan sanbabada oo la isku daaran karo bismillaahir rahmaanir rahiim marka uu waraysi waxaan rabaa ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan caawa inaan salaamo iraado salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh marka intaas ay laga soo baxo waxaan rabaa caawa inaan ka hadalno horta inaan u sheego ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan aniga inaan waqti haadir ku sugnahay magaalada Nairobi حافظ إسلي ما أفيس إنترناشنال هوسبيتال كسو دوادا لهي سومالي دا إلا وقتنا والا جوغي دونا أو عييمان والا جوغي دونا لكن مركا أن وحوال بس سيدان ربنا إيه نوغود عان أن بحيد دونا هدو الله إدمو مركا وحال لهي سومالي أي حافظ إسلي كسو دوادا مركا أنت أسكبحنو أن متغانا أن كاد الله ما أرقتي وحسن ببادا ليرادو cudurada sanbabada ku dhaca aan rabnaa caawa inaan sheegno abdullahi waxaa jira cudur fudud waqti haadir nairobi waa qabow dad fara badan oo waxaa socda qufacaya inkastoo omicron aan meesha ka maqneen laakiin dad fara badan oo qufacaya oo qufac qaba aad arkaysaa marka qabowgaas qufac uu leeyahay qufaca galaya waa cudurada ugu fudud bronchitiska waxa la yiraahdo marka waxaa jira marka bronchitis ka uu ku sii socdo monoimia waxa la yiraahdo isu bedelaya qandhaad yeelanaysa waa jareynaysa neefta ku dhibeysa marka waa iska dhib badan tahay taas lafteeda waxaan leeyahay waa cudur fudud laakiin si fudud loo daweyn karo laakiin haddaad sugto ama meelahaas intaad daawo ka qaadato waa kugu tagayaa laftigiisa chronic uu noqonayaa marka taasu waa cudurada fudud waxaa jira cudurada kale oo soo xiga oo la isku daarto sidii TB-shada oo kale TBC-da TB-da mataqaanaa Soomaalida weliba markii hore waxay u arki jirtay ninka TB-ga qabo hadda laakiin waa la isku daardaartaa oo la isku keenayaa wax fudud ay buu arkaanba marka dadka ugu daran oo halkan aan rabno inaan sheegno waa kuwa sigaarka caba iyo shiishada kuwaas sababka wuxuu gelinayaa kansar waa khatar shiishadana mataqaanaa sanbabka iyo faruurta iyo carabka ayaa kansarka geli kara caloosha ayaa kansarka geli kara sigaarka la cabayo iyo shiishada wax wanaagsan maaha adiga sigaarka hadday khasabtaa inaad cabto oo muddo badan aad ku dhex jirto iska yaree aniga inta qafe aan arkay sigaar cabayso oo kansar oo sanbabka ku dhacay oo u dhintay ilaahay wax dila caafimaadna allah haya laakiin waxaan leeyahay war wax wanaagsan maaha sigaarka haddii aad ka maaranto iska daa shiishadana hadda casri bayba noqotay meel kasto shiishadaasa burururuq laga siinaya gabdhihiibaaba dhuuqaya marka waxaan leeyahay war waxaas wax wanaagsan maaha annaga hidda iyo dhaqanna uma lihin ka dheeraada wax wanaagsan maaha saasaan leeyahay abdullahi axmed cali telefishinka somali cable nairobi